عيالك وحي دهن اسكوبو كوججبي وحو كهلي مالان عيال كلغي سو كدح بحسدي بقول عيال او كدح جيرو كدح ديريلاي ديقيقي وقساي عنقا كلغي سو من كبحسد دا غودو غب كو سيال لا يريست ما قيري سو او اصبح يا الله مان كو سرير غب كو سي انو او كم كسي ربي و جوغا بيس ما دوينا بيغو ديريبو اسي وحا او غورسينو يلو كوريو وكاد سانو يلا سن مختار حسين أبوكر سندي برجير دبنوه أذيركيس أو قبه هويدي هويدي وحا لغو مقا عابا فلحة عمر بولة وحا قيبة كمي دا جيركيسا كم مغدا جيردين حوغلة إلا دور ميل أيال الشيغي إن أيكا جبان تايقا عن تيسا إسكو بيه أيال الشيغي إن لغو قراعي إلا أو كمير دبول مو مركا لغا تغو إن تدوبان وحا قيبة هكالي أي جيركيسا كم مغانيا رياداتك قراعيسا su'aasha ku gada aman arintan ayaa waxa ay tahay dambiga uu galay sanadii barjirkan ee uu ku muteesan karo in lagu garaaco iskoobe hooyadiis ayaa inoo sheegtay in markii hore aabihiis uu ku deeriyay daruuf darteedna ay u gursatay adeerka dhibaateeyay wiilkeeda xilli ay ku maqnayd suuqa falkan fooshaxun ayaa ka dhacay degmada Abgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose oo reerkani ay degan yihiin balse Falxad iyo wiilkeeda dibanaha ah ayaa ku sugan Muqdisho iyada oo ay san jirin daryeel maadaama qoyskani uu yahay mid sabool ah dibaatada loo geystay waxay tahay aan waan maqnaa suuqa jiri cunugaani tacbaan oo suuq oo dhulka jiifa oo imid oo suuxsan asiga markama arkin ani ciyaalku ku dhex jiray ku dheedheelay oo dhex dheedheelay aan aa ugu imaaday markaas waxaa dhacay cunuga maxaa ku dhacay maxaa daari ee aadir ciilaya saan yeeli waa iskoobo ku jibi ee muxuu halay waa ma ogni waay markii la wacay la waydiin muxuu raa waa canaanay ani inoo dhinta umreena waan dhahay ani markaa dushiisi arg gacantiisi balaq balaq ay ahayd dushiisa asoo ma mantaga ma tagay ku dhax jiro suuqsan oo ugu tagay horta maya qalaas ma naga dhixin ani asi qalaas ma naga dhixin suuqan aadi asu waajifi yariiskana baasti iyo markaa saacanan si markii la ka tagi asin waa hurday cunugana banaanka ciyaal badan ku dhex jiray oo ku dheelaani maayan ku baxay hadaan ogin asi biyan dabka saartay adeega doonti oo jooga aabis ma dhaweena biigu deeriibo asi waxa uu gursanayo ilo koriyo waaka saano yeela asin wallahi gacan shameelan ii sheegi feeraha dabarkaasi ay tahay raaj ku soo celiya leedahay caloosh sidoo kale ilaa hadda hun gurmay cunay cunuga man ii seexanay tuunjim ku fadhiisa karo dhibaato ibka saaqaba wallahi caana bisoo caba hun gur kale afkiis ma saaro caanaas uu ku noolay ii biyo calooshan iyo dusha iyo garabkaas leeba iskooba lagu jijibay iskooba inoo qari a gabar us adeer us yaa ii soo bixisay waa arkay iskooba ma jijibay waa jijaba iskooba wallahi saldhiga afgooya isla markii ku xiri saldhigan tagay waa la ii xiri haddana waa la soo deeyaa maqal kulay wax oo go'aan ah haddana iyaga ma soo siin malee soo wicin cunugeega meel daawadiis ma la ii saarin micna xaalka see waa malee dhihin ilaa hadda wax asa dhibka ii gees dadkiisa wax ii imaadi malahan macal aabihiisa macal dhibka ninka geesti cidiisa wax ii imaadi malahan tacadiyada loo geystay caruurta waa kuwa ku sii kordhaya Soomaaliya iyadoo wiilkan oo jira sanad iyo bar uu san lahayn dambi sababi kara in lagu garaaco iskoobe laguna jijibiyo ilaa uu ka suuxo Falxado waxa ay noo sheegtay in wiilkeeda uu yahay dhibane u baahan cadaalad iyo garab istaag walaalahayga Soomaaliyeed waxa ka dalbanaa kii dalka dibad jooga inay cunuga ay u soo caabiyaan oo cunuga isbitaal ii geeyo oo hadaan ku shiin barstamaal oo uga hada aan heenin ii ko mahadsan dad ma jooga ciyaal la joogay dadka suuqa isku wada raacni wiil nimankan xamaalato waa suuxda hore ay baxeen ciyaalku waxay dhahayaan iskoobo ku jijibi wuxuu ka halay malahan ciyaal kaliya soo ka dhax baxsaday boqol ciyaal oo ku dhex jiray ku dhex dheereelay dhiqiiqay oo qasay cunuga kaliya soo min oo ka baxsaday dagood oo gab ku siyaal dhay yariista magay qeeliso oo asbax yaal lahayn maan go sariir oo gab ku si inoo oo kab ka siiyo rabi xaaladiisu way xumeed asoo suuxsan ma ta ku dhex jiray oo ugu imid waa ido oo suuxibaano inoo dhinta u maleena waa isku naxayani marka walaashiisa oo wacaya u sheega waa la weydii waa canaananay sir cunug magacay ka badis waa canaananay ana masibadana sharci hortiisoo asa ka cadeeyay inuu asaan oo yeeli
كاس إيماك مؤيال أنا نسان يال عنوغانيتي وعنانانا عنوغان وعنانا كبيرك بادسي هالها سوكريو دهي تاليها ويد تاليها هرتي سوك عدي ساس أوك دهي تاليها أبغوي سالك أبغوي كترنا أنا أبغوي أدقنه والله يعني أفر بلوك عملها إسخبنا عنوغي دابو أباهي سبتالو أباهي سنة ويد جبسيني هاي توجي مفريسة كارو وحم عوني كارو كشوبشان يتوان دولار أو كليا أو هيل unlimited data internet يوكو هادل آنكا دمانين مدبلا وغشوب إيدهاب كور نمبر كحديك هال إبرهال أفرقيس